madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed lafti gareen ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada oo toddobaadkan loogu hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga deegaanada maamulkaasi gargaarka maadaama xilligan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi ay wajahayso xaalado kala duwan caafimaadka iyo arrimo kale waxaa dhanka kale warbixino ku qotoma shaqaalaha wasaaradaha laga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha tamarta iyo xanaanada xoolaha wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka markuu uu soo idlaaday kadib bilooyinka ka dambeeyey walaalayo ka tilaabsatay wasaaradda hoo hadal lahaayeen dhiniga korontada dhiniga biyo runtii wasiirka way baaba sheegay inii dhowr ceelal runtii oo tobaneeye ee lagu qodi degmada baydhaba waqti dhowrna la rajeeya inii la xarig jaro runtii saas haatow deegaanada kale koonfur galbeed soomaaliyana inii uusa ceelal fara badan wasaaradda iyo qorshaytay dhawaaqna lagu fuliyi doona way kaloo wasiirka sheegay inii dhawaan lahaa bandhigi doono sharciga korontada iyo sharciga biyo oo meyla raayiusa wasaaradda isbuucyada hadareer iyo golo wasiirada han bandhigi doonta runtii wasiirka way kaloo sheegay inii arrimoogu meyla raayiusa biyaradii deegaanada ku tirsan koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool maalmoogun dambe laha ku sheegahayoon inii wasaaradda iyo ka guudi jirta runtii walno sidan qadhaqsi habad iyo ku qabada doonta qodobkan ka dambeeyey oo warbixin guudlin ku dhugunsaday wasiirka wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka oo runtii safar usa kaseedi degmada xudur kaasoo ka saabsanaya runtii qiimeyn baahiyaha qaylidhaanka ha ku weeraayay degmada xudur runtii oo ka edinayti iyo safarkaasoo runtii hay-ada shalgedisan usa ka wehliyay wasiirka ayaa warbixin dheer kusii golo wasiirada taasoo meyla raayiusaad qiimeyntaas madii la suubiyey kudibna hay-adoogiiba ballanqaadii fara badan ayuu suubiyeen bulshada soomaaliyeed yani meyla raayiusaad shalgadiisagna runtii howl eediyeed ambeleeran oo ka saabsan qaalidhaanta ku weertay degmada xudur iyo xamar runtii laka wada runtii ilaa iyo afartan iyo dhowr kun oo tan oo raashin egna hadda dowladda koonfur galbeed soomaaliya galanta ka hayta raashinkaasoo waqti dhowl ha ku daabuli doono xamar waqti xaadirka una islageegaduna runtii falaydkan ka horeeyey oo raashinkaas runtii usa yani la rajeeyahay saacado hanifoole inay usa deyra degmada xudur ee gobolka bakool way kaloo runtii lagu dahowey baahiyaha ku jira degmada xudur oo runtii madaxweyne cabdicasiis usu sheegay hamiyiga inii usa ka mashquulsiiyey guud ahaan koonfur galbeed gaar ahaan qaylidhaanka hadda ku weerahay degmada xudur inii sidan dhaqsiha badan runtii war laku qabado doona dareema kortaan nimanka nabadii nololdiidka al-shabaab go-doonka beleerin iyo kahayaan degmada xudur iyo deegaanada koonfur galbeed haaban kasii darnaato gobolka bakool inii sidan qadhaqsiha badan qorsho oo yani nimankaas lakala dagaalama runtii walna liin kuqabado deegaanada kaa rereysan degmada xudur waqti dhow meyla raayiusaad wasaaradda amniga laku sugahay runtii una og haladaan ciidamada saaxiibadowna ee amisomna insha allah iyo geesiyaalka ciidamada koonfur galbeed soomaaliya waqti dhow laku qabado doona taas oo qodob yalinku dahabi golo wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sahre cabdixuseen sahre wadani warbaahinta city